dhacdo bal ka war wallahi waa arin fiican laakiin lacagta soo imisa ka soo qaad ay tahay hal milyan iyo saddex boqol oo kun ka soo qaadinayno hadda halkaas kun ka helo ilaahay erkay nooga soo rido hal milyan iyo saddex boqol oo kun waa lacag badan laakiin aan qaybiyo qayb horta badan qaybiyo horta inta nin waan ogaan lahay meelu qaybsan lahayn walaba meelu qaybsan lahayn duw saacad ninku ma waalan yahay maxaa jira afartii soomaali hadda waa qalad eh sewe tan goorma ay saacadii hore wey waa laga tegey adeerna da aan ka xisaabtay adigu ma saacad raalis baa lahayd mise waqti raalis baa lahayd mayda saacadda qaladka yaan diidahaya saacaddu qalad wey saacaddii hore ma soo waalana dadka kale weydiiso waa sheegadiina wata hawshina wata marka haddaan kuu celiyo lacagtiisi ka war adigu dukaanka soo qaasi dukaanada adigu maad aqoono aad aqoon maxaa ninkan dukaankaa asaga ka soo qaatay moogta adaa ka soo qaatay marka adigu dukaanka soo qaato waxaad yeeshaa walaal ka feyra qaawano wadaa doontay dadku waa idka waqti kuleyl waa iska siina cawsanay tahay waxaad yeeshaa dukaanadu yaalla anigu anaa soo gatay ka soo iibso halkaasu yaalla bas waaye sheekadiina warta sheekada de haddaan wadanana daa waaye see kuu daaya xaggee aada meeshaa ka tibi aad waa dad meel kasta sheeke ku qabsataan anigu mcerkaan aadahaya xaggee ku hoyanhaya adhee magaala se laguma jooge se waxaana se wey magaala jogxo wada magaala jogxo wey waxaad ku socotaan maalinkaa wax soconna annagii adoo timid oo naqastay baad magaala jogxo nagu sheegaysa sheekadiina wata adaad sheeke leedihiin kada saa ku tegi mahaye maxaad guraysaa de weeye xaggee aada anigu meel kasta adaad sheeke ku qabsataan xaggee aadaaqan meeshaaniyonadaa haddaba anigu hadda waa tegahaya laakiin waxaas oo kale maanta kadib haddaad ila timaadaan soomaalidu isma taqaan dadku isma yaqaan dadku isma yaqaan laakiin maanta kadib yaan waxsameyaaayahay bas gacan bayna tegeysaa gacan bay tegeysaa mamaalin dambe anagaa kaa gardaraaskan qorta dhogir warbaarkiwaa waalay xisaabteena noo dhegaysu shan boqol meel maan dhegay waad dhigtay saddex boqol baa inoo hadhay moogtaa boqol boqol ku dar waa min lix boqol min lix boqol oo saas ma haysta lix boqol oo kun soo lama haysta qofkiiba qofkiiba intaas haysta kunta ma haysta saacadda boqol baa haray boqolku waa xaqalqali xaqalqali maxay qaybi dee konton kun baa loo helayaa ma jirto saw hadlaysa adigu ma hadlaysa qali kun bilaash baad ku shaqeynay hadda waxaa sare ku heshiin lahayde wallaahi war lacagta si fiican u qayb haalacagti waa qaybsantay lix boqol kun ma qaatay haye maya adeer qaadan maaya qayb lacagti si wanaagsan u qayb waaskaad waxaa ka dari wey dagaal baa doonaysaa marka dagaal adaa doonaya mbeesa ku shaqaynaya hadda intaan ugu dhartinan irbaaxa wallahi billahi man waroy caga dhigo wiilo wallahi baan lay soo rudin wallaalaalaa barukaada adiguna aa dagaalamay warbal maxaa isku haysaa maxaa isku hayna weydii isaga waxaan ku haynaa lacag baanu qaybinay lacagtii baanu leh si fiican u qaybi oo si fiican aan u qaybsan lacag waa mise lacag lacagtu waa badantay waa milyan iyo saddex boqol oo kun hal milyan iyo saddex boqol oo kun qaybtii baa ku heshiin weyne qaybtii waan ku heshiinay isagaa diidan qaybtii ku leh hal boqol oo kun baan xaquuqalin u qaadanaya de suragalna maa ilaha baa nale adaan bilaasha ku shaqaynaya anigu adaas yaqan waxaad ku shaqaynaysa adaa hadda adaas yaqaan balukaadiyan waxay yeelaysaa waa taagtaagantii nimanka waana xilli kulul haddaba galabta biri galab haynoo ahaato maqaaxideeda ee biri galab baanu lacagta qaybinanahay dib uma lama ma ogola ma ogola ninkani xaq ma ogola xaquu qalinkaan diidanahay xisaabta waa ogolahay birisa me waa la helayaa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 a
واي.